kulanti haboon saaxiibayaal dhammaantiinba meel kastoo aad nagala socotaan halkani waa Garaa TV qodobada aad xilligani daawan doontaanna waxaa ka mid ah dawladda Masar oo bilowday hirgelinta hawlgalkeeda gudaha Soomaaliya iyo Itoobiya oo ciidankeeda ka joogaha gudaha Soomaaliya gaarsiisay ilaa 22 kun oo askari مدحويني حسن شيخ محمود oo si adag uga hadlay mucaaridka baraha bulshada ka dhaliila dawladda kuwaas oo tilmaamay inay galayaan gudiga doorashooyinka Soomaaliland oo amarra adag iyo ganaaxyo ku soo rogay xisbiyada wadani iyo kulmiye oo ah labada xisbi ee sida weyn ugu loolamaysa tartanka doorashooyinka madaxtooyada ee Soomaaliland maamulka Puntland oo ku eedeeyay filla Soomaaliya inay soo abaabushay wax la yiraahdo Maakhir State si ay ugu burburiso jiritaanka Puntland iyo dawladda Talyaaniga oo faahfaahin ka bixisay sababta ay u joojisay fiisa ay ku bixin jirtay baasaboorka Soomaaliya qodobadaas oo faahfaahsan ayaan idin soo gudbin doonaa hadii Allaha uu dalay raali ka noqday diyaar garowba saaxiibayaal waxaan si ku xasuusinayaa hadii aad joogtid xilliga salaada soo guda waajibka leh ku saaran dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan ogeysiis muhiim ah waxaa loogu bishaareynayaa ummadda islaamka meel kasta ay dunida ka joogaan inuu u diyaariyay macadka daarul xufaad duruus online ah maadooyinka lagugu bari doonana waxaa ka mid ah xifdinta quraanka kariimka barashada qaraa'ada quraanka barashada akhrinta iyo qorista farta carabiga هذا والدينتا سوماليه دو حالوغو بشارين ايا ان اي كفا ايديستان فرصد داس اي اوبادكو دا سوماليه دا اي وحكو باري دونان فافاين وحي انتا سديريان وحاد كلا حريري دونتان تلايفان دا شاشة دا دين كاگا مغدا آن كو بلابي دولة دا مصر ايا بلوضي ان اي هير جاليسو هاو غل كيدا ملاتري اي سوماليا كهور انتا ان لگارين كو بيا صدون كا بشا ديزمبر او كو بيگان حلق اي دولة دا سوماليا وقبطي إن أي ودن كا كبحان عيدا مدى إيطوبيا حكومة دا قاهرة أيا سيدو كالات تبابرا إيساها عيدا مدى أمان كا إي ودن كا سوماليا كواسو دقال أدا كولجرا كوح دارق جحسة دا آه إي إي إس مصر يا سوماليا حبنا كا آه أرور كا جامعة دا عربتا إي فدقي سو يهي مقالة دا قاهرة أيا بشيا غوستو كلا صحيح داي هشيس إسكاشيا oo dhinaca militariga dawladda Masar ayaana tan iyo xilligaasi u soo dirtay gudaha Soomaaliya la taliyaal ciidan tababarayaal iyo kumanaan dooska la dagaalama argagixisada kumanaan ka tirsan askarta waddanka Masar ayaa la filayaa inay ku lug yeeshaan hawlgalka militari ee dhamaadka sanadkani sida la xaqiijiyay iyadoo dawladda Itoobiyana ay dhankeeda kordhisay ciidamada ka joogaha gudaha dalka Soomaaliya ciidamada Itoobiya ayaa horey ugu joogay dalka heshiis laba geesooda halka qayb kalena ay ku joogaan ka mid ah haashiyaha hawlgalka midowga Afrika ee ATMIS dawladda Masar ayaa ku dhawaaqday inay doonayso inay badasho ciidamada nabad ilaalinta Itoobiya dhamaadka sanadkani iyadoo Soomaaliyana ay si cad u taageertay qorshahaasi qaar ka mid ah ciidamada Soomaaliya oo ay taageerayaan la taliyaal masaariyaha ayaa ila wareedyadu ay sheegayaan in mar horeba loo diray marinada saadka ee ciidamada Itoobiya si ay uga hortagaan haddii loo baahdo isku day kastoo Addis Ababa ay ku doonayso inay ciidamo dheeraad ah ugu soo dirto gudaha dalka ka hor inta aan la gaarin waqtiga kama dambaysta ah ee bixitaanka ATMIS wararku waxay intaa ku dareen in Itoobiya ay kordhisay ciidamadeeda joogaha Soomaaliya oo ay ku dartay ilaa 7,000 oo askari kana dhigtay 22,000 oo askari maalmo uun kadib markii ay Masar bilowday inay hub iyo ciidan u soo daabusho gudaha Soomaaliya Itoobiya waxay sidoo kale dhaleecaysay doorka military
ee dawladda Masar ay ku yeelanayso gudaha Soomaaliya. Madaxweynaha Itoobiya Taye Salaase oo xilligaasi ahaa wasiirka arrimaha dibadda ayaa waxa uu sheegay in uu ka walaacsan yahay in hubka xoogaga dibadda ay uga sii dari doonaan ammaanka waddanka Soomaaliya oo ku dambayn doono gacanta argagixisada sida ay sheegtay wakaaladda wararka Itoobiya wuxuuna ula jeeday in kooxda AS uu gacanta u galayo hubka Masar ay keenaysa Soomaaliya wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Axmed Macallin Fiqi oo ka jawaabay hadalkaasi ayaa yiri sababta Itoobiya ku qasabtay hadalladani sumaacad xumada waa isku day ay ku doonayso in ay ku qariso hubka sharci darrada ah ee laga soo geliyo xuduudaha Soomaaliya kaasoo gacanta u galaya shacabka iyo argagixisada ishaysiga Itoobiya iyo Masar ee gudaha Soomaaliya ayaana hadda u muuqdaha inuu si toos ah u bilowday kadib markii Masar ay hawlgelisay la taliyaal iyo qubara ka socdaha dalkeeda oo la keenay gudaha Soomaaliya halka Itoobiyana ay tiradii ugu badnayd gaarsiisay ciidankeeda joogaha gudaha dalka Masar iyo Itoobiya ayaa in ka badan 10 sano waxa ka dhaxeeyay xiisad ka dhalatay biyo xireenka Addis Ababa ay ka sameysay wabiga Niilka oo ay halis u aragto Qaahira maadaama uu shacabka Masarida 97% ay ku tiirsan yihiin biyaha Niilka ficilada Qaahira ee Soomaaliya iyo xiriirkaasi kordhay ee Eritrea ayaa xoojinaya go'aanka siyaasadeyaha ee Masar ay ku cadaadinaysay Itoobiya in heshiis laga galo biyo xireenka wabiga Niilka Soomaaliya iyo Eritrea labaduba waxay ku teedsan yihiin koonfurta badda cas waxayna Itoobiya ka kala xigaan oo ay daris ka yihiin koonfurta iyo waqooyiga sida ay u kala horeeyaan Todobaadkii hore madaxweynaha Masar Cabdul Fitaax Al-Sisi iyo hoggaamiyasha Soomaaliya iyo Eritrea ayaa ku kulmay magaalada Asmara halkaas oo ka dhacay shir madaxeed saddex geesooda oo lagu gaaray isbahaysi cusub oo saddexda wadana Al-Sisi oo warbaahinta kula hadlay magaalada Asmara ee caasimadda dalka Eritrea ayaa waxa uu sheegay in dalkiisu uu taageero nuuc kasta aynu u fidin doonno buu yiri dawladda aynu walaalaha nahay ee Soomaaliya si ay u soo ceshato ammaankeeda waxaan ka wada hadalnay tallaabooyinka wax ku oolka ah si aan u buuxinno caawimaadan ayuu raaciyay madaxweynaha dalka Masar Cabdul Fitaax Al-Sisi oo ay dhinacyada ka joogeen hoggaamiyasha Masar iyo Eritrea halka aad sida tooska ah inooga daawanaysaan waa shabakada Gra TV madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo qodobad ka jeediyay goob uu ka dhagax dhigayay dhismaha xaafada casriga ee xeebta Luulka ayaa waxa uu sheegay inay dambi tahay in dalka la sumacad dilo oo xumaan looga faafiyo baraha bulshada madaxweynaha jamhuuriyadda qaranka Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu si adag uga hadlay dacaayada ay baraha bulshada ku qoraan dhinacyada mucaaridka ku ah dawladda maadaama uu tilmaamay in ay yihiin dembiye culus oo dalka lagu sumacad xumeynayo anigoo madaxweynaha jamhuuriyadda ah ilaa qofka ugu hooseeya ma jirto qof xaq u leh in dalkani uu sumacad xumeeyo oo ceebihiisa sheeg-sheego ayuu tilmaamay madaxweynaha jamhuuriyadda qaranka madaxweynaha dalka ayaa si cad ugu digay dadka baraha bulshada ka dhaliilaha dalka iyo dawladnimada isagoo sheegay intaas aysan jirin qof xaq u leh ama loogu dulqaadanayo dembiga noocaasiya madaxweynaha ayaa ku dheeraaday sharaxaada dhibaatooyinka ka dhasha sumacadilka dawladda iyo waxyaabaha ay ka dhaxashay dawladnimada Soomaaliya isagoo tusaale u soo qaatay burburkii waddanka ma jirto qof laga aqbalayo in dalkani ay sumacad darradiisa bannaan ka keento
oo shisheeyaha uga sheekayso banaan kana keento xitaa aniga oo madaxweynaha jamhuuriyadda waa dambi xun arintaasi halaga waantoobo ayuu tilmaamay madaxweynaha jamhuuriyadda qaranka sidoo kale madaxweynaha ayaa hoosta ka xariiqay in qof kasta ay waajib ku tahay in dalkiisa uu jeclaado kuna qanco waxa ay dowladdiisu haysato ilaali danta guud taas ayaa waajib kugu ah ayuu ku yiri hadalkiisa waxaan micno lahayn ayay dadkeenna maalin kasta u dhintaan sida dagaalka qabaa'ilka in qof walaalka ah aad disho dembi ka weyn ma jiro waana aakhira beel ayuu yiri madaxweyne xasan sheekh oo hadalkani ka jeediyey halka laga dhagax dhigay xeebta luulka ee waqooyiga magaalada muqdisho sidoo kale madaxweynaha ayaa xusay in arrimaha la xiriira sumcadilka iyo sheegsheega ceebaha waddanka oo lagu qoro warbaahinta iyo baraha bulshada inay tahay dembi adag oo laga xisaabtamayo taasoo u muuqatay inuu ugu duur xulayo dhinacyada mucaaridka ee markasta fagaarayaasha la taagan cayida iyo sumcad xumaynta dowladda dhexe ee waddanka si kastaba ha ahaatee xaafadda uu dhagaxdhigeeda hadalkani ka jeediyey madaxweynaha jamhuuriyadda qaranka ayaa ah mid si casriyaha looga hirgelinayo caasimadda xaafaddani oo loo dhammaystiray dhammaan adeegyada muhiimka waxaa waqooyiga magaalada muqdisho ka hirgelinaya ganacsata soomaaliyeed waxayna noqon doontaa mid loo dalxiis tago guddiga doorashooyinka ee somaliland ayaa xisbiyada iyo ururada siyaasadda ka mamnuucay ololaha iyo isku soo baxyada ka horreeya maalmaha loo cayimay inay qabsadaan ololahooda doorashada iyo ururada siyaasadda ee horay guddigu u cayimay dhinaca kale komishinka doorashooyinka ee somaliland ayaa xisbiyada waddani iyo kulmiye ku ganaaxay lacag dhan 10 milyan oo shilinka somalilana midkiiba in uu bixiyo ganaaxani ayaana ka dhan ah xadgudubyo la xidhiidha howlaha doorashooyinka oo ay ku kaceen labada xisbi ee ugu waaweyn somalilan kuwaasoo si weyn ugu hardamaya hatartanka doorashada madaxtooyada ee dhacaysa bisha noofeembar dabayaaqada sanadkani amaradani ka soo baxay komishinka doorashooyinka ee somalilan waxaa durbadiiba u hoggaansamay murashaxa xisbiga mucaaridka ah ee waddani cabdiraxmaan ciro kaasoo qoraal soo dhigay bartiisa gaarka ah xisbi ahaan iyo murashaxa madaxweyneba waxaan raalligelin buuxda siinayaa dhammaan taageerayaasha xisbiga waddani ee degmooyinka sabawanaag cabaadley ballimataan qoton dabo iyo ballikaliil oo si weyn oo mug leh ugu diyaar garoobay safarka wacyigelinta ee aniga iyo wafdigaygu aan ku imaan lahayn deegaanadaasi maalinta berriya 15 iyo 16 Oktoobar 2024 safarka waxa aan u baajinay annaga u hoggaansamayna amarka ka soo baxay guddiga anshaxa ee komishinka doorashooyinka qaranka ayuu yiri Cabdiraxmaan Ciro sidoo kale waxa uu sheegay in haddii Alla idmo xilli kale oo munaasiba ay soo booqan doonaan deegaanadaasi ay ku sugan yihiin qaar badan oo ka mid ah taageerayaasha xisbiga waddani cabdiraxmaan ciro iyo xisbigiisa waddani oo ku ololeynayaha isbeddel doonka somalilan ayaa muddooyinkii dambe booqashooyin kala duwan ku kala bixinayay deegaanada somalilan iyadoo la arkayay xoogaga ku soo biiraya isbeddel doonka iyo sida mugga leh ee loogu soo dhaweynayay cirre iyo tiimkiisa deegaanada ay booqdeen maamulka puntland ayaa ku eedeeyey madaxtooyada soomaaliya inay soo abaagushay dhaqdhaqaaqa maakhir isteed ee ka socda gobolka sanaag iyadoo deegaanadaasi ay ka dhaceen dibadbaxyo looga soo horjeedo maamulka puntland
halka ciidamada amaankuna ay rasaas nool nool u isticmaaleen dadka shacabka ah hatta soo qasaare dhalisay wasiirka warfaafinta maamulka Puntland Dirir ayaa waxa uu ka hadlay xisada ka taagan gobolka Sanaag ee u dhaxaysa dhaqdhaqaaqa Maakhir State iyo ciidamada amaanka ee maamulka Puntland waxa uu sheegay in gobolka Sanaag uu ka tirsan yahay Puntland isla markaana nimanka fidnada wadaha ee doonaya inay gobolkaasi ka hor keenaan Puntland ay yihiin kuwii shalay ahaa Somaliland wuxuuna weerar cad ku qaaday hoggaamiyaha siyaasadda Maakhir State xildhibaan hore Cabdiraxmaan Dhoore mar uu ka hadlayay sababta ay u taageereen maamulka SSC qaatumo Maakhir State-na ay kaga soo horjeedaan waxa uu ku sheegay in qaatumo ay u taageereen badbaadada dalka wuxuuna tilmaamay in SSC qaatumo ay dhiseen ismadeeda oo ku sugan magaalada Laascaanood laakiin aan lagu sameynin shir ka dhacay hotel Jasiira oo uu hoggaaminayay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sida uu hadalka u dhigay Maxamuud Caydi Dirir wasiirka warfaafinta Puntland dhinaca kale hoggaamiyaha dhaqdhaqaaqa siyaasadda ee Maakhir State Beesha Warsangeli ayaa la hadlay warbaahinta waxaana uu dhaliil xoogan u jeediyay maamul goboleedka Puntland Puntland ayaa isku diraysa reer Sanaag si ay u gurato macdanta gobolka hoggaamiyaha dhaqdhaqaaqa siyaasadda Maakhir ayaana ku eedeeyay Puntland shaqaaqadii ka dhacday degmada Baran ee gobolkaasi oo ay dad ku dhinteen xaaladda degmada Baran ee gobolka Sanaag oo shalay ay ka dhaceen isku horimaadyo hubaysan iyo mudaharaadyo rabshado wata ayaa maanta lagu soo warramayaa in xaalkeedu uu yahay mid degan xaaladda waxaa weli ku sugan guddiga siyaasadda Maakhir oo uu hoggaaminayo xildhibaan hore Cabdiraxmaan Dhoore kuwaasoo iska caabiyay iska hortaag ay ku sameeyeen ciidamada ammaanka ee Puntland mar ay doonayeen inay ka celiyaan magaalada Baran wararka ayaa sidoo kale sheegaya in xildhibaan hore Dhoore iyo raggiisuba ay u yimaadeen ciidamo gurmad ah kadib markii ay soo baxeen warar ku saabsan in xukuumadda Puntland ay doonayso in la soo qabqabto waxgaradka iyo odayaasha degmada Baran ayaa dhinaca kale waan lagu dejinayo xiisadda halkaasi ka sameeyay si loo hor istaago in shaqaaqadu ay sii ballaarato dowladda Talyaaniga ayaa faahfaahin ka bixisay sababta ay u joojisay dalku galkii lagu bixin jiray baasaboorka waddanka Soomaaliya oo dhowaan ay safaaradda Talyaaniga ee magaalada Muqdisho shaacisay in la joojiyay safiirka dowladda Talyaaniga u fadhiya magaalada Muqdisho Pierre Mario oo magaalada Roma kula hadlayay wariyaasha ayaa sharaxay sababta tallaabadaasi ay u qaadeen Shukri Siciid oo ah wariye madax bannaan oo degan magaalada Roma kana mid ahayd wariyaal su'aalo weydiiyay safiirka ayaa sheegtay in safiir Mario uu gaashaanka u daruuray in sababta loo joojiyay ay la xiriirto arrimo siyaasadeed waxa uu sheegay in hakinta ay la xiriirto farsamo dhanka maamulka ayna wasaaradda arrimaha dibadda ee Talyaaniga hadda si toos ah ugu hawlan tahay oo ay sida ugu dhaqsiyaha badan ku xalinayso maya sax ma aha in sida loo dhigo waa joojin kooban waana arrin maamul iyo qabanqaabin kule laakiin haba yaraatee wax siyaasad ku lug leh ma ahan waa arrin wasaaradda arrimaha dibadda Talyaaniga il gooniya ku hayso ayna sida ugu dhaqsiyaha badan ku xalinayso safiirku waxa uu ka digay inaan marnaba la siyaasadeyn qadiyadda tan dowladda Talyaaniga ayaa bishii December joojisay dalku galka fiisaha isheegan ee la siin jiray muwaadiniinta Soomaaliyeed ee doonaya inay u safraan qaaradda Yurub safaaradda Talyaaniga ee Muqdisho ayaa qoraal ay markaasi ku daabacday barteeda X ku sheegtay in safaaradda Nairobi ay joojisay soo saarista fiisayaasha ay soo dalbanayaan dadka haysta baasaboorka Soomaaliga waxaa la ogeysiinayaa dadweynaha in safaaradda Talyaaniga ee Nairobi ay joojisay soo saarista fiisahaasi waxayna tani saameynaysaa dhammaan codsiyada shakhsiyaadka u gudbiyay safaaradda Talyaaniga ee Muqdisho
ayaa lagu yiri war kooban oo ay soo saaray safarada wararkii ugu dambeeyay Soomaalida waa naga inta nabadgelyo.